لكن عن أدواتنا ما فهمتي سعيد حق قاعدة سنة مالية كيف إذا أنا أكون ربعين أنت كجرتو أنا هدان الرمين أنا الرمين سعيد حق خبر كرت إيد كهذا كرت بلا عنده هاي بعوري للماء أوكي هو قبل ده الأسرة ترى قبل إذا سكر أسلاك أنا بقول هذا يس قبل ده سو ندير سو أنا مين وين مسكر كريم حلنا وين ما هو هذا فرح لي وين هنا الله أوكي كل زاحب صار راعي أنا ديانا حسين صار راعي بيجكي أوكي سو بقلا إن شاء الله مرة سوسو قلنا أنا مو كل تجعل ولا لفي وحس لكن she post videos is also start up so marko dhamaanta salaama aya and taageerayaasha oo waxa ku soo qoraya mom hooyid biya taageerayaasha gabadheed was no hoos buu dhigi karaa ana ay hooyid tahay yeah hooyid ya tahay ma si ku soo qoraya mom igan oo yaa waahay soomaali ku jecel yiin saasi ilaahay respect waahay yeah any way upset respect waahay ya ku gujro duran ku jirtaa ku jirto follow alisma yes sama markaas ka soo gabo gabo askaa xanaa yes bye bye aniga na oo si shaqay ma qof dawada oo feerin tu tabo wa tabo no shaqay saada ana aro I'm sure how it looks. Let's find out. Behind the scenes. Shut the phone. You can't talk. Anyways. Well, how should I do that? Shalay, halay, marka la halay amno oo traffic kula halay oo dhahay qorta jibilaha waa gaaray joogta ilaa ay akfidi soo sheeg waxa sabab akfidi hooyadii baa halay ilaa uu taadiin ay uga wada sheeg waxaas waxa diidayse inay maxaa la dhahaa oo arima soo wala qani macna oo lay wacabsiyo ha inoo wadaa la cayna ha hooyo soo wacay wacabsiina gabadha ka cayna gabadha ayal hadda ay isoo ayal dafarti isoo ay ana rabi isoo ay wacabsato soo waxa dhahay oh please loodi hay ay marka soo si cayabe so waxa hadda samayal hay oo wuxuu soo saaray video wuxuu sheegay ugu ninkaas I don't know mar hore sheegay nin wax fiican soo wada ma ahan war hore before aan noqonin markii ay istaalay 12000 you could just think I'd had Nicholas wax fiican soo wado wa kana u diidin we don't know you hate me ya kana wuxuu dhaa abtigeeda ha way si caaya bubble club wasku dhaya ay abtigeeda ha way si caaya la idinku isku dara ku hal ku dar abtigeeda ahay gabadhaan san gabadhaan sharaf ma lahayd dhahayti gabadha abtida ma aayni ciyaalkiisa ma waxa marka abti goor wiya wuu caan wiyaahay abti aan weynaha wuuni caana gabadhaan wuxuu dhahay buu waxay sheegay ani soomaaligiis ma fahmay hadalkiis waa weynka ma fahmay that's why abti u diibay okay so thank you amino ku dira amino to si amino dira inuu caaya u sheegay amino wuu sheegay ani ninkaas inuu caaya amino iga celiya xitaa lugaha amin Hola, lugay ibedo na hola. Okay, awo arasi kimaan wadaalnahay.